shirkadda Omar ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadda ee laga fulinayay duuxa weyn ee magaalada caasimadda ee Hargeysa waxaana halkaasii ku sugnaa shaqaalaha kambaniga Omar iyo waliba gaadiidka waaweyn ee shirkadaasi kuwaasi oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga waday duuxa weyn ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Omar oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa yiraahdeen annagoo ka socona Omar International Company waxaan u saaka u kuurgalayna inaan maalintii labaad ee ololaha nadaafadda Hargeysa aanu ka qayb qaadano annagoo wadana xoogayaga cududdayadii waxa weeyaan qalabkayagii intaba saaka waxa weeyaan waxaanu dhex joognaa dooxii Hargeysa oo runtii waxa weeyaan aad aragto inay isbeddel weyn uu ka muuqdo isbeddel aad u weyn baa ka muuqda oo waxa weeyaan maalintii koowaad baa la nadaafiyay maalintii labaadna runtii waxa weeyaan dad badan oo kala duwan baa isugu yimiday oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda waxaan leeyahay dadow fadhiga ka kaca waayo haddii dadku fadhiga ay ka kacaan oo gacmaha isqabsadaan waxaynu gaadhanaa heerkii maad aragtay isku filnaanshaha waxaynu arkanaa Hargeysa oo qurux badan Soomaaliland oo qurux badan waxa runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maayarka caasimadda waan ugu horeyn salaamayo waxa kale oo ugu horeyn marka labaad salaamayaa shaqaalaha weynaha Omar Company oo aanu saaka xoog iyo cududeedii u soo babac dhignay oo aanu ugu talagalay inaanu kaga shaqeyno maalintan qaran ee uu asteeyay maayarka caasimaddu run ahaantii annagoo shaqaalihii oo dhan qayb ka mid ah ay socoto waxaanu ugu talagalay inaanu si fiican u nadiifino waddankayaga oo aanay cid naga xigin xagga Omar ahaan run ahaantii kambaniga Omar de TV kama soo fadhiisto weli TV laguma arag balse wixiisa si mutadawacnimo ayuu u qabtaa maantana maadaama aanu meesha TV-yada socdaan aad baan ugu hambalyeynaynaa TV-ga MMTV runtii baabuurtayadii iyo dadweynahayagiiba waxaan maanta jecelahay inaanu qayb weyn ka qaadano dooxa caasimadda Hargeysa runtiina dadweynaha waxaan leeyahay daawanayo wadalkaagii ha la soo baxo ninka mid walba muruqiisa iyo maalkiisa wuxuu hayo ha ku bacac dhigo annagana waxaan naga ballanaa inaanu mar kasta maayarka ag taaganahay waxaan dhammaan leeyahay muwaadiniinta reer Soomaaliland waxa weeye ganacsatada gaar ahaan sidaa kambaniga Omar uu u soo dareeray ee uu dooxa u cadeeyey ee dooxa uu wax uga bedelay ee nadaafadda uu wax uga bedelay haddii la idmiyo idinkuna ugu dayda ayaa leeyahay ganacsatada dhammaantood dhammaan waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Soomaaliland waxa weeye u hiiliya dalkiina meel kasta oo aad joogtaan xilba idin saaran waxa weeye qof wal oo kasta halkiisa ayuu maayar ku yihi geestooda waxa iyaguna shirkadda Omar uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan nadiifinta caasimadda xoogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo weliba mas'uuliyiin kale sidoo kale waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa Omar Company oo runtii muuqaal iyo xoog halkan maanta noo muujiyay iyaguna oo shaqaalihiisi halka kan wada taagan yahay waxaanan leeyahay kambaniyada waaweyn sida Omar oo kale inay hormuud ka noqdaan ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa amba isbeddelka magaalada ku imaanaya aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa inay hormuud ka noqdaan waa mahadsan tihiin Omar Company runtii waa kambaniyada waaweyn ee dalka la soo kifaaxay taariikh dheer iyo halgan dheer la soo maray ganacsiga Omar Company aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee reer Hargeysa ee ugu horeeyo shirkadda Omar aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka ay muujiyeen ee u soo diyaar garoobeen inay nadaafadda nagala qayb qaataan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa kuwa kale shirkadaha kalena waxaan leenahay war ku dayda oo war caasimadeenni aynu wada nadiifino haddaydaan idinku wax nala qabanna waxba qaban kar mayno golahayaga deegaanku horta kambaniga Omar aad iyo aad baan anigu ugu mahadcelinayna halkii maadaan laakiin Omar oo halkan jooga waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan waxa gaadiid halkaa taagani shidaal buu ku shaqaynayaa annaga maxay ahayd tolo xoog ku deeqi doona dadka garab raratadaaba iman doonta dahabshiil Omar indhadeero tarisom soo gasho iyo inta ilaahay wax siiya adduun haysa ilmahaadee reyaal bakhiilnimada iska daayo dowladda hoose cashuurtiidi ku waajta xaqa laydu ku lahaa siiya baanu leenahay waa maxamed andar MMTV magaalada Hargeysa